dhaartan dastuuriga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilan uu dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Ali Axmed ayaa ka qabsoontay xarunta aqalka madaxtooyada ee Soomaaliland gaar ahaan xafiiska madaxweynaha waxaana goobjoogka ah waqtigaasi madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliland ayaa si rasmi ah u dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan ku noqonayo inaan ku noqonayo